سياسي رودا عبد موسى رودا خير وكترسن حسبي قتلت الدلكا كلمية أي وحلا قح ما ذكوت المانتي علاد دي بقص عصبوناتي دي كان كعيلة فين قبل كزناق يدون الله بدر دينا عقب بغضين إن بدر قاتان إسلام مركزنا يحصلوني كصوت دبالان دي كان كاسي مركزك يصوت الدلكا جوحة كده عيا دمير كويستاج بيلي هاي أفكنا هذا البيلي هاي عقل جونا وحدة بيلي هاي علادها برجع يعيلة فين يدور كشعب كرير سومالي لان وحن بانانو قمان توك هلا أوران لها دمان بشعب كرير سومالي لان يبيرها رير سومالي لان اينو علامينو دقال كدنا عدة قردر هذا إيه كبير كوضي لها عاي وحن دونا يأينا ينوهي لنو ننكي تلا دقاتي ارنكا قاتي ارقا دقاتي ديدي ينا بالمرو وحن شعلا ينا ننكا ينا ينوهي لنا ينو oo abaal gudayno inay noo sheegno waxaan doonayaa inaan idin sheego eelafoon habaar iyo ducooyin ugu hadhoon anigu imi ka garanaya ma jirto dawladda iyo ciidamada qarankuna waa joogeen waana joogi doonaan waxaan doonayaa inaan ku daro hadaanu nahay haweenka reer Soomaaliland dagaalkaas uu naqaawiyay anaga shalmada iyo masar kaba waa naga tuuray waayo rag halka ku dhimanaya waa nimba ninku ka geesisana nimba ninku ka dhirana kuwi cadawga naga difaaci lahaa aanu burciyo hargeysa ku hurdi lahayn weeye waxaan doonayaa inaan reer ceeri gaabo fariin u diro reer ceeri gaabo ilmaade rayal waxaanu ognahay inaa tiin dadka Soomaaliland ugu jecel marka runta la isu sheegayo waxaanu ognahay inaa faran culadeed ku gudban tihiin waxaanu ognahay inaa deer nololeed oo nabadeed noo tihiin waxaan doonayaa marka dadkiina reer Soomaaliland ee kale nimcada iyo dawladnimada laga sheekeyo kama xumaataan oo ku faraxdaan idinkoo tobasho iyo cabashaba qaba waxaan doonayaa inaan idin sheego haddaynu ilmaade rayaal culad faraha u taagno waxa aynu ka meeqaam liidanaynaa nimankii dawladaha carbeed haystay patroolka iyo dawladaha lahaa maanta kabaha iyo sharbaadada iskala baxaan inaguna kaliya aynu iskala bixi doona waxaan idin ka digayaa inaynaan culad faraha u taagin marwarhoodo oo ku sugan wadanka Sweden ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxay ka difaacday eedo loo soo jeediyay iyadoona tilmaamtay maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin oo habar yar waxaan doonayaa inaan ku sheego inaan anagu ku daba taaganahay waxaan doonayaa inaan ku sheego ninka mudnaa oo wasiirka arrimaha gudaha la keenay lahaa oo nagu haray inaanu jirin baan ku sheegayaa oo dagaalku ka istaagi la yahay wasiir waxaan ku sheegayaa dadka reer Soomaaliland inta qiimahaaga iyo qofka tahayba garanaysa abaal gud kala kuuma hayse waxaanu madaxweynaha kula talin lahayn mudane madaxweyne wasiirka maaliyadana ugu dar inta maxamed kaahin qiimahaysa garanaysa waa dhisayna waa dhinac taaganahay abaal gud kala aanu ahayno inta ahayn ma jirto laakiin waa nasiib darro hadii ay rag badani garan la yihiin kuwa kala wasiirka TV-ga ka duraya ayaa lahaa maxamed kaahin is casilo waa kuwa lagu hungoobay baale nin kale oo ka qiimo badan oo noo haystaan ma jirtaan halka geynay Cabdulkabiir Maxamed Xuseen warka telefishan Kariyal adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida